بسم الله وكفى. سلام الله عليكم أرداد قيمو يقايو اللي احملو البسين روكتان جيكنا كردو عدا عن شركي أفرتني سيادات كاسو عيوان شيء أسيي. Did you want to tell me something? Dentists always ask questions when it's impossible for you to answer. My dentist has just pulled out one of my teeth and had told me to rest for a while. I tried to say something, but my mouth was full of cotton wool. He knew I collected birdies' eggs and asked me whether my collection was growing. He then asked me how my brother was and whether I liked my new job in London. In answer to these questions, I either nodded or made strange noises. Meanwhile, my tongue was busy searching out the hole where the tooth had been. I suddenly felt very worried, but could not say anything. When the dentist at last removed the cotton wool from my mouth, I was able to tell him that he had pulled out the wrong tooth. Did you want, as my father say, to tell me into an insect to something? Into wal an insect do father say. Rabta hadiga ay kurita dinta aw ashar kun qoliba kirdisinya a special difficulties qoliyaba halinka saw amoliyaba qaaska adag oh un hadafni waayo ashar kan afartan isidad qoliba tilmaamo haye unit ki lamaad inta dhamaad ee isaas dartiina asharadii laha mari oo dhanki structure special difficulties jo yaddi ninka naga ama naqtiin olalinka saw Dentistis Dentisto waliba la eray ha kano ilko biya wana giliyow ayaa la eray dentist Dentistis ilki biya giliyaga always Dentistis dhaqaatiirta ilko ama taktare ilko saaspe record dentistis ilka biya gliyalka always markasta ask way warsadayana questions su'aaloyinga warsadayan ama warsadaya su'aalo when waliba su'aalo warsadayana maddi it is at impossible to aglagal eh nhayna maddi for n at you adakayn at to answer intii adaka jawaabta jumladaasay faham iyo fudud yah laakiin isisaar shay walyarko ya lanka soomaaliga galad kaga gala karo ereygu impossible macnaashay waliba aha diidmu macquul an haynu possible-na waliba waa macquul eh saas dartiya soomaalida bersho wali beerayana taasiyow impossible ma eh ma eh oo diidma eh oo soomaali diidma eh i impossible oo iyana diidmadii wadat oo macquul ma ah eh iyo isku qobada ah lamaada say markii la isku qobada hadal han galadu laakiin waliba habahay hadalki galadka ayaa ku dhahabahay macquul iyo waliba la jeedana taas macquul ma ah laakiin waliba iska dhawahayna lama diidmo oo in isku qobado korna markan wabaad ateru taas warniyo taas impossible ma eh mili hobada taru galadu
bilaabi kara farti walba er taas possible ma ah markaas waliba nagadaase taas macquul ma ah imbolayto waliba raasi ha warniyow taas impossible oo macnaasha nagadaas warniyow taas macquul ma ah Ask duub markan dentistis ilka biyogeliyaalka dhaqaatiirta ilka biyogeliyaalka always markasta ask waliba warsadaayana question is su'aalooyin warsadaaya su'aalo ay warsadaayaan ilaa adiga ki dhimo hayd su'aal adiga warsadaayaan waliba su'aalo ku warsadaayaana when maddi it is impossible for you ada macquul keen ka hayno markan to answer intii aad ka jawaabto my dentist dhaqtarkay ilko had just hata bullet out ob ama hata b one of ko kumit e yeb hata b my teeth ilkogay ilkoogay koo ku mid ah yaha tibi markan teeth eregun may eslinka dar waaye isugu eslinka darnana jamacse ka nagadi su'aal dadka barshay isweydii koran ama ardayda barshay teeth waliba ku mid ayaa ama waliba ka mid ayaa irregular bulural wala linkasaw afka ingiriiska oo ah jamaca qaab laawaga ah teeth markii uu sii saaste jamackii singular shay ama cliche warib waa tooth t double o t h waliba lamid ah erayo waliba jare gaabanol irregular bulural leerow waliba kamid ah man oo kale man waliba aha hartu ama langu jamac marka la ka dhikaw man is mal era min ya leere woman ya kumid ha eh markan eraya nooca seejar laakin mad waliba araga korte jamacaas man oo min la ka dhiki s la ka daraw laakin s shaleediye aan fiirido esta may wadata dheh tusaalaan hata teeth waliba aha ilku teeth saase jamac keeta laakin waliba araga korte teeth oo s wadata laakin esta shaleedii ma wadato s apostrof wadato naxwo linkasaw ama grammar linkasaw genitive case ama apostrof case iyo lere si kastaba haato hadda meelun teeth ka dara korna s laakiin maduun esta ka daraana miin ka daraana anti jamac una ku sii weelna laakiin lahaanshuu markaas lahaanshi ku eh waliba ero korna teethis brush apostrof iyo esa ka daraana hamzo kor ku wadat iyo s iswata macnii buraash ilko buraash buraash yo ama rumusho oo kale ama cadaysho saasalata abastarafka naftiis jamac i keliya shalley abastarafka hoobe st reeda ku maro shilu lahaanshagaas hoobe st ilinka fuulana jamac u markan meelle ka dhaafnen my dentist dentistagi had just hata bullet out hata ob one of koku waliba ob ay koku mid ah my teeth ilkoogay ilkada ob u markaas and had told me walibana in sheegay to rest for anti ana neefsada a while goobto walaago anti ana neefsada in sheegay taas wala caadi u qofka bili aadamka hoba jirshay birla ka taabada intii wareero la kiyaaba inkii yaraagna xanuunga dareeme markan intiisu neebsadu balaago goobta macnihii usu roog markaas ay ana tried waliba iska dayeeri lankii qoraaga oo ilkolka bi ilektilka bi waliba leeyah ay ana tried waliba iska dayey to say intii aana erra something well inti aanu wala sheego iska day but laakiinse ama laakiin my mouth afkay
was full of oiba kabuhei, cotton wool, sofa kabuhi, cotton wool, walibalen kasei, sofka. He, dakhtarka nu ogay, nu hadda makee sharaxow, maywali nu waliba kakoytay now, ya kakoyti irregular verb. He knew usu waliba ogay, dakhtarka. I, inti an collected erur sedajari, bear these eggs. Shimbir okumosha inti an erur sedajari, ya ogay. Bayan loo waliba leere lang mogun ilang motong iya margata kuwalda ata abas tarifki wa kuba. Baadis, arago haid, jamaa u markaas. Baad haddi una erne shimbir, shimbirko iya nagade. Shimbir, shalu. Baadis no xaway waliba haa, shimbir jamaa u. Abas tarifkan esta marki koyti ka baadishe ilin kukori. Taas miqnaashe waliba etaha shimbirtun walaasho. Jamaa'u, lahan shasho. He knew waliba usu ogaayay. I collected inti an error sedijari baadis eggs. Oku shimbirad inti an error sedijari ya ogaayay. An asked me waliba an e warsaday hatana. Whether haddi my collection erroriskay o walaagi an error sedayu oku moogi haayayn was growing. Iyo badadayan anti aduudkay badaday collection ata aduuda be erakorn eraygu markan weather waliba hadii atu waliba lamid ata if laakiin hadii aad aragto cimilada waliba leen qoray ama jawiga w e a t h e r ka bedelan taas he knew waliba ogaayay I collected inti an error sida jari badis eggs ukumo shimbirta and asked me waliba an warsaday whether haddi my collection aduudkay was growing badaday he then kabacdisha asked me waliba an warsaday how sidi my brother walaalkay was sidi walaalkay haya I warsaday waliba an warsaday an whether haddi I liked an jeelay my new job shaqaday u suban in London caasimada London ingiriiska intaas istaba dhigay dhakhtarki dhakhaatiirta sida caadada ee toliba ahaa ama dadka kaalkaalisaada ama xataa qofka ka duraw markii aad meelo dhakhtarta caalamiga seeta inti iyo hooliyo wadaan waliba iska dayayaan intii aad kaga sheekaysadan oo badda qaliinka qaliin culusan hayn oo laki suuxiyaan dabcan mar laka suuxiya ujarta ujirka qayb kumid intii la suuxiyacdina jeedasa lako laka maamulada waqtigaas iyada ah laka yaaba intii laki la sheekaysa si waqtiga lakiin dhaafi dentistiyaalka always markasta ask questions su'aalooyinka warsadayan when it is impossible for you markii aad macquulkiin ka haynato answer intii aad ka jawaabta my dentist ilkibiyagay ama dentistagay had just pulled out hatta ob one of kokumid my teeth ilkogay kokumid ama tokumid ya to ob and had told me waliban in shagay to rest for a while intii goobto ana napsada I tried an waliba iska dayay to say something anti an wala sheega but laakiin my mouth of k was full of cotton wool sofa kabuhi he knew waliba dhakhtarka ogaayay I collected anti an aruursada jari baadis eggs ukun shimbirad anti an aruursada jari ogaayay and asked me waliba na warsaday whether my collection haddii anna aduudkay was growing aduudkasi in baaragaayay badaday he then ku bacdisha asked me waliba an warsaday how my brother was sidii walaalkay haayay iyo warsaday and whether waliba an warsaday haddii I liked
aan jeelay my new job shaqaday u sub in London caasimadda Ingiriiska ah. In answer kujibab bitanki to this question is su'aalagun kujibabawsho I an either waylay noded waliba linka say I an either noded madaga lay jiljili lay either waliba nagadaase lay iyo nagadaas madaga lay markii aad la tahay usse lay maddo lay in sheen hato markan noded waliba aha mada jiljilo nagadaas ama mada ruxow markii aad maddo haatay dareenka maqanyi telefishinka aad afiriyas ullankii lahadalow waraagi diidmada ka muujiyaas hataw ama xataa ogolaanshahaa aada leta oo kale madaga ruuxaas laakiin qaablin diidmadana qaablin ruuxawa leeyi madaga ogolaanshagana qaablin ruuxawa leeyi ol qofka kalena usuu ka fahmi karo markan iska badada karo qofka markiisu madaga ruuxaw oo jawaabta madaga ka biyaw I an either walilay noided mada jiljil lay suubi macnihi madaga lay ruxi ana madaga lay ruxi jawaabti la oofadaaye oor ama waliba maid suubiyey madaga lay jiljili umboonayto waliba suubiyey strange noises haa shangar layaab leh suubi ilaan qofkii ma hadala karo strange waliba layaab leh noises waxaa weeye shangar oo jamac ah markan shangar layaab leh lay suubiyo dubini I an either noded madaga lay ruxi or umboonayto jawaabti made strange noises shangar layaab leh suubi meanwhile waqtigaas my tongue carabka i was busy waliba ka mashquulsanaayey My tongue arabkay was busy waliba ka mashquulsanaayey searching weydiyowka iyo ka mashquulsanaayey out weydiyowka isu weydiyaayey the whole godka where godkaasayow ama me godkaasayow oo the tooth ilkati had been iyo ka jarti ama iligii isu ka jaray macnihii lankan ma jawaabo korna su'aalugii dhakhtarka usu warsaday jawaabtii intii isu jawaabo fadi madaga ruuxi may weeli isu walibaba ka mashquulsanaayey weydiyowka godkii ilkata labi iyo ka jarti I an suddenly madiib felt waliba dareemay very eight worried ko eed in welweliya nagadiw eeda un welweli walyaable kurboodi meela mike iskeraw I suddenly anu madiibo felt very worried madiibo eeda an kurboodi walyaable kurboodi but laakiin could not say anything walba ma era korna but laakiin could not ma awoodo korna say intii aan era anything walba ma sheega korna when madi the dentist madi dentistaga at last madi inka dambuiti removed usa b the cotton wool suufka madi usa from kabi ama kubi ha hada fadaas luuqadda waliba isticmaalase koonfur galbeed buur ibaay isticmaal kabiidhe ama baa'i xargaan i bakool isticmaal waliba raas aha kubi waa dad walaale oo kulli when madi the dentist dentistaga at last marka inka dambaytii removed usu biyey the cotton wool suufkii b from kabi ama kubi my mouth afkay madi usu kabi I was an able to waliba ana awoodi koray tell intii aana sheega him
use dhaqtarka dentistaaga intii aan sheego awoodi kori may awoodi kori intii aan sheego that intii he had bullet out use b the wrong tooth ilkati qaldanayti intii use b iyo awoodi kori ama aan sheego kori markii use suufka oo b sida caadadii atana lanka ilkati hoobilka b suuf ya lin geliye sabtan lin geliye una may at wali baha anti dig i dacanka walaago hakada si kastaba hato sheeka la yaab leh meelunka dhidi wali banan malee casharka intii sin fahma kortan meelun ma sabarka muuqada ma sabarkaasi oo lanka kursi ka fadhi i lanka dhaqtar ha nak mangas je ama kashe kasha weyti leray no mankasha ii qalab shay macnihi haysada walibana qorna meelun I suddenly felt very worried anna madiba ida waliyaabla kurpoodi oo macnihi macnaasha yata casharka ololadis meel macnihi lilnidan li soomaalidana walibaba iraase kheer walmako dhiba shar antok hay oo macnaasha usii qofku warfayla dhibba muka qabow laakiin hoba dareen la sheega obsade waliba la sheegay intii aana macnihii koonfur galbeed taariikhdii akhriyaay waliba la sheegay hata kora macnihii xayawaanaada jidmaraahi markaasa xayawaanaadkii markii usa jidmaraahi xayawaan walba waliba lin sheegay intii colha dareera kikasta sifayleen waraysadi laakiin markii inka dambaytii maroodi jidka xamari maroodiga waliba leeray aw marooda colaha kii dareera ana maroodana waraan languin ahir maroodi ma may oo dhibay col hegan gudubi hatana wali arikoo markii usi moodi dadkii warka in sheegi hanagadi cala dareen wala erawa gali wali beera hen olkanti ha jare olkanti ha rooga maroodaada col may oo dhiba ma lahayna languin ahaan oo falan koobsada ma jara ol yaraan ma leewa yari markaas waliba lere shilinaha kii dareerta markan khayr walmakoo dhiba shagantoorha intoog haya did you want ada fadaasay to tell me intii aana in sheegto something wal intii aana in sheegto fadaasay dentistis dentistiyaalka always markasta ask questions su'aalooyinka ku warsadaayan when waliba su'aalooyinka warsadaayana it is impossible for you markii aada macquulba kinka kahayna to answer intii aada ka jawaabta my dentist dentistaagay had just bullet out hata oo be one of my teeth koo ku mid ee ilkoogay oo be and had told me walibana an in sheegay to rest for a while intii walaagu aan neebsada I tried an waliba iska dayay to say something intii aan wala erra but laakiin my mouth afkay was full of cotton wool suufa ka buuhi he knew is waliba ogaayey I collected birdies eggs intii aan aruursado jaray ukumo shimbirta and asked me walibana i warsaday whether my collection haddii aduudkay was growing badaday he then ka bacdisha asked me waliba i warsaday how my brother was sidii walaalkay hay waliba i warsaday weather haddii I liked ana jeeladi my new job shaqeeday cusub in London shugulkay cusub ee Ingiriiska in answer to this question is su'aalagunka jawaabitaan shu madii li inka baahanaya either noided ana madaga lay ruxi ama madaga lay jiljili or made strange noises umbonay tow dhawaaq la yaab leh wasubi meanwhile goobtasay my tongue afkay was busy waliba ka mashgulsanay searching out weydiyowka the hole godka where godkaasayo oo the tooth ilkata had been iyo ka jarti I suddenly felt very worried ana madiibe eeda aan warweli but laakiin could not say anything walba ma era korno when madii the dentist dentistaha at last madii inka dambuyti removed the cotton wool from my mouth afkay usu kubii
I was able to tell him and waliba in sheegay koray that he had bullied out intuus oo bi the wrong teeth ilka te galda night intuus oo bi iyo in sheegay koray hadda warbu waraakii kala dhiyay haddii shimbir buliska waraysad wahay geeka unuun waliba baha macnihi suuganta maayka casharkun ha ka qaadaane shimbir oo iyana su'aal weydiyaas shimbirtan su'aalo weydiyaasa suuganta hodanka ah ee afka soomaaliga maayka ee dalka koonfur galbeed soomaaliya way baba iskuule abwan cali shaacir lan leero abwan cali shaacir way baleyaa irko oo qubaday qubaday gadiidoleega meeldhong gaabilay biyo qulqulahayan rakaaga googay gerid in isku weeraa godon goofe ii gaydaro jimaay gasaaga hoostiis gashanyanyaankii isqobsadi geedo quudka leh i guruntiyo nuglaati qalbigii dayooba nahare isku qaadaa quloteen inguraana gaadirkay ku weelaa wartiig ay dargolooda geerlanka roogto ana oo ku qoboysadii madunqumow ba'ee qullayto habuuba soo qarqartay ha fuulay goolko ana la yaabiya oo qobay itari cajiib waa su'aal shimbir warsadaasu dhakhtarkii ilko biyaayata wayba warsaday ingiriiska hay lankii ilkataka biyaaya wayba warsaday he shimbirtis geekana abwaan cali shaacir abwaanka abwaane inka uweyn ka mid ee koonfur galbeed wayba leeyaha shimbir iyo su'aal warsadaas irko oo qubaday qubaday gadiidaleega meel dhan qaabilay biyo qulqulaayan rakaaga googay girid in isku weeraa godon qoofe ii gaydaro jimaayay gasaaga hoostiis gashanyanyaankii isqobsaday geedo quudka leh ii guruntiyo nuglaati qalbigii dayooba nahare isku qaadaa quloteen inguraana gaadirkay ku weelaa wartiig ay dargaloolo oo geerlanka roogto ana oo ku qoboysadii madunqumow ba'e hm qullayto habuubaso qarqartay ha fuulay qoolko ana la yaabiyaa oo qobay itari abwaan cali shaacir leeri qullayti may tari abwaanka waliba tarahen lan yahw qariibka ah uundhagan i jaftan hanguuri naftiis istaagi may hay istiga may hay guleyti miy erne yaleeyay abwaanka abwaanka way baleeyaa guleyti madii inkoyti abwaanka way baleeyaa lan yow qariibka ah guundhagan i jaftan hanguuri naftiis istiga may hay guleyti miy erne abwaanka suun wali baleeyaa aniina guleyti way eray may eri waliba erayhen dhis sooday wala qoray gowlaamay intii ku guursadaaw gabanqaabaday qurac joomi'ii garanwaaga wi geedo berkaas qof moog ma leh gabuub i kuleel gareer i mayaan garnaba garni jeeyaa gumanay goor dheeraa wala qiibsadee galbi jeel galiina qiyaas ma leh walila qaryaaw usuma qoofala qofkii qofkii usafadowna qaalaa gufuul doonta fuulo ku qaada layfade cajiib guuleytiya su'aal warsatay abwaanka usuun aan ka jawaabay bal fiiri suugantisay hodanka ah abwaan tarash ee abwaan cali shaacir waliba leeyaha qisooday wala qoray gowlahmee intii ku guursadaa gabangaabaday urac joomi gerin waagawi geedo berkaas kof moog male gabuub i kuleel
Gerere mayang garnaba gar nujeya gorder wala gibsede kalbe jehel galin qiyas male wali la gariya usma gofala gofki gofki usafada unagala uful donto fulo kugada leifade kugada leifade bal sugantigay ku nacsharkan dhaxtalka hay meelum nin rogtoy arday comprehension and prizes volleyball in kasay fahan i gabnaan shajay answer ka jawaab la keri this question is su'aal ugu ka jawaab in not more than walanka badanayna 75 words todobaatun ishan eray walanka ka badanayna kaga jawaab la keri su'aal ugu number 1 had the dentist dentistaga in the history sheekadi b intii uu sheekadi wadi bullet out ku ku biyay one of the writer's teeth ilka to kamid ee ilka tag qoraaga ilka qoraaga ilka to kamid ee sheekada intii uu wadi ba biyay or not misamaya what had he told him to do ma in sheega intii uu suubi aan yalla fadhentii la niskiir wali baliya the dentist dentistaga had bullet out b in the history sheekada yaka ka b one of ko kumid e ama to kumid e the writer's teeth ilko qoraaga ana told him wali ban an sheegay to rest for a while intii walaaga uu neebsado number 2 did he ask us warsaday several questions su'aalo badan oo warsaday or not misama warsana could the writer lanka qoraaga eh answer ka jawaabo koray dem iyo in jawaabo koray or not misamaya su'aalagaas ka jawaabo koray but yalla fadhentin liskeer wali balata he asked wali ba warsaday several questions su'aalo badan oo warsaday but lacking he could not but lacking the writer a record ama he a record but lacking the writer lanka qoraaga eh could not answer them su'aalagaas ma ka jawaabo korno number 3 what was his mouth full of afshay make buhi his mouth was full of afshay way ba kabuhay cotton wool suuf 4 did he suddenly isla markii ba discover ogaaday something wrong intii wal qal dunyina ogaaday or not misamaya could he say anything or not wala era koray but yalla fade inti niskir jawaabto wali balata he us suddenly isla markii ba discovered ogaadi something wrong inti wal qald ninga ogaadi lanka alcoholka biyaay but laakin he could not say anything walba ma era korno number 5 what did the dentist eventually may inka dambeyski dentistaga remove from his mouth af shay ku bi ama af shay ka bi what did the writer tell him qoraaga ma in sheegi wali balena the dentist dentistaga eventually maddi inka dambeyti removed wali bi cotton wool suufa bi from the cotton wool suufki yak bi his mouth af shay untold wali bana in sheegay the writer qoraaga that he had bullet out ama ba that untold wali bana in sheegay that he had bullet out into CB the wrong tooth illogical danai ama illogical danai composition wali ba urin ama alifada lare rewrite dib qoral ka eri the following sentences jumlado hadareere using adago isticmaalasa the joining words erayo walan iskiraw in brackets oo goobo goobo ka jar number 1 the dentist dentistaga ama ilki bigliyaga smiled walaago moosadi ama dhoole edaay walaago koodi ilko moosadi he showed me wali bana it to say the tooth koodi wali bana it to say
الكتياء التوصي أن إيا إنسكيران جملد The dentist the dentist tag smiled mostly and showed me Walibana and Itusay the tooth Ilkati Lambar Lama He had bullied out Us Waliba B the right one key Sahana I had not realized it and Magarwak Sadakorna but Yala Fade and Tin and Iskira He had bullied out Us Waliba B the right one key Sahana Yawi B but lacking I had not realized it and Makasakorna Lambar said I had made an Waliba Subi a mistake Dalada Subi I had criticized an Waliba Dalea ama ambaray his work shagadis not only but as well yala fada intin iskir waliba lana I had not only made a mistake ana galad lay musubine but criticized his work as well lakin macni hata shagadis ya ambaray letter writing warqada sada lin qoraw arrange weydiye la kari ama raadi the following heading ciwaanka dareer weydii in the correct order qaabka saxda ah weydii supply gilgiliya la kari full stops waliba gilgiliyaasi rooksiyaalka ama rooksi gilgili and commas e macnihi hakadii gilgili ama shall reeba gilgili wala linka soo banjuwaishanisk make suubiya la kari any other changes isbedelik kaleed suubi you consider ada tixgeliyaasi necessary walalinku kumaarmaan England England aragahayna Sea View Hotel Princess Avenue 23 September 19 Brighton may miska taro kismaayi i marki i gedi i baayi bakool i shibili hoos jilib i adoo tariha aad tawiyakeenka fudud ama arbac rukun i zoopi i waa beri special difficults walyaabaha qaaska adag review redanka nagoya la kari special sd waliba laaka gaabiye special difficults iyo laaka gaabiye 74 to 112 todobaatan iyo afar ilaa iyo boqol tumi iyo lama dib inka nagoy exercises waliba waxaan layliyu Choose dooray la kari the correct words erayo saxda ee dooray in the following sentences jumladu hadareeran waliba la kiyaabe intii afka mike la badi kor laakiin waliba iska day intii sharaxaad aan ka sheena kor bogan inkastoo markii in ka horeeyti sharaxaad aan ka suubi duruus ajnabi ee my bogan korreyt لكن ده دالن هولر ولي قال ده احنا ديرسيا نوصحا دانك لو قد ده نيو سكول سكول كو اوسب which كاسو يا ارانه مس هو كاسو has just been completed كاسو لا دمستري دسمشي is a fine building دسمو فايلو which you who كا قادان ان ولي با الى فايله which انتو قادان relative pronoun The new school is called Kusub, which Kaso has just been completed. Kaso Hatala Damaistiri is a fine building. Dismafailu special difficulties 78 for Dismetka. So the Watin is Siet Yaka Araktelakari. Hagadi Workata. Lambar Lama. He us denied Waliba us inquiry. Ye Rane. Mbonaito refused Mr. Waliba diiday that inni he had taken usa gaadadi itu walaagasay Waliba ka aragtay la kari special difficulty 80 for dismetka siyitanada ka aragtay ee Waliba qaadane denied He usa denied Waliba usa inkiray ma inkiray that inni he had taken usa gaadadi itu walaagas Lambar said The waiter kabalieri waliba ha aftalyaniyu laakiin af soomaaliga mike waliba nagaday adeegi nagaday gaadungna waliba waa af carabiyo hoobanan qaldanay laakiin af soomaaliya la kowali the writer adeegagu took waliba gaaday
ama yerane ama fetched waliba me ana in shenai hayin dibe took take yak koite gaada shu fetch eregasna hadiba u tusal hato lan ku gafadi warne oo galankaas hayin dib markii aad la ta dibo walere the waiter cavalier fetched me waliba hayin dibe a clean glass ganoon nadiif ama glass nadiif yahay indibi oo biir la ka dhama special difficulty ATB for dismet ka siitan biya ka aragtay la kaare number 4 he is too ADA ama very ADA ill injury jiri waliba jirinya to do ususubiyo any work wal shaqee special difficulty ADC for dismetka seating C ya character waliba qaadadaan very waliba lana he is very ill us either injuring to do jiru waliba jirinya ususubiyo any work wal shaqee macnihi jirinya laakin dhagaaga kor walaago very waliba aha adil kaar he is very ill is either injuring you laakin jiridaasay waliba tilmaamase intii us walaago dhagaaga kor laakin adil kaar he is too ill macnaash waliba us jirinya farna manu hee kor shal duranina ka soo hayte why comparison adjective ya very kokoyti very it too is dalen very comparison adjective نحو لين كسو gradable adjective scale very وليبا مركي ميسان كلا سارو نغداس much much نو وليبا كسي بدنا تو وليبا لا تتصلحان I am very ill and ill injured but I can do little job لكن شقيرا قبض كور والساسي ما قبض كور وليبا لتا he is very much ill is edi eda injirinya eda hayti very edu very much edi edu markan edi eda injirinya that he can only stand jiridaas oo us surmo korale wal kala ma qabado karo markaas hadii aad taru he is too ill us edi eda injirinya sadu us edi eda injirinya so he cannot move a finger farna ma dhagaaji kor saasatay shan I had an a few walaago works shaqee wal hawa mise jobs shaqee to do on a soapy in town biladka this morning raptum special difficult waliba ka aragtay for dismetka 84c 84c waliba lana I had an waliba lahay a few jobs shaqooying iska yar yar lahay macni labor fiini lahay to do macni walaago shaqee yar yah lahay geeka ana kasubi in town biladka this morning hiraptum number li eh ya erane misa one day hal maalin I spoke to an waliba lahadalay one ko ama a man lang who kasa erane whom taasa erane had won ku guulaysid the Nobel Prize abaal marinta qaaliga ah ama caalamiga ah waliba qaadane a day mayn qaadane a day waliba qaadane meeli una ka isticmaalo fanni a book one book meeli una ka era fanni hal book I want one book hal buuga fade meeli ada ka era fadi waliba era korne I want a book and a book of father. My wele, ed wali ba tilmaama se article kaasi ereyki us hor yaal anti shil us ee halay ba ee. Markan meeli tira ada sheena fadi ee haddi taal kumara ma kort ama kamara ma kort. A day maalanto I spoke to an wali ba la hadalay a man yelen langa la hadalay. Ama harta yel hadalay. Who kaaso had won ku guulaysidi the Nobel Prize abaalmarinta qaaliga ah
هو يهم نولي شلين كسانين ملاي هو ولي بوها فعل صوبيو هو من كان لك صوبيو ولي بها كعرق تيل كاري special difficulties for this matka 78 سيت تضباطن السيت إلا 86 سيتين إلي تضبا أباد شمبرا فلو بوبتي أما دولي باست ولبا دولي مات أما بوباو كمرتي إيه الآن مسا باست مسا بوبتي أو قدبتي ماي ويندو دريشادي special difficulties for this matka 88A سيتين السيت إيه يا كاركتي ولبا قاذي أن إيه لأتا باست أنتونا قادنا ماي ويلي فلو يا بابا فلاي كويتي فعلو باس نوالي باس كويتي باس مركا لما فعل باس تي ايه يميلون نغداس غوبو ان اسكدرنا فلو يا باسد مركا ميلي لما فعل باس تي اذا قادة فدي هل فعل ايه adjective قادة سيفا اباد شمبرا فلو بوبتي باست وقتك اللي هدافي أما معني الشمبرا بوبوك قدبتي ماي ويندو دريشادي 8 وي اون اسبنت ولي بقليني the first day مالينتي انكهوريتي of our holidays فسحيدنا مالينتي انكهوريتي ولي بقليني in جنيفا مقالة جنيفي قليني جنيفا تتكبر شيء ولي بانك حسايانا جنيفا ارتعت سويتسلان يكتال لكن تتكبر شيء ولي ببادنا كالايانا جنيفا انتيات عاصمت دلك سويسرلان ما اه عاصمت دلك سويسرلان ولي بلا رايه بان جنيفا ولي بوها حرنتو قرمبا ميدوبيو اما قرومه ميدوبي وي سبنت اون ولي بغليني ذا فاست داي مالينتي ان كوريتي اوف هوليدايز فصحيدان ان جنيفا جنيفي غليني ذا نيكست داي رانه مس اذر داي مالينتي كلا وي سبنت ولي بقليني هدنا فصحيدنا تو باسل مقالة باسل special difficulties for this matka 88B سيتين سيت بيها كاركتي مركان أنا ولي بايلا أروح بدن انتو نقادنا أما إلى صورة بدن next day the next day ما لنتي هكتي we went to Basel on a Basel and Bunny سقال I spent أنا ولي بقليني the afternoon galabti watching fierce loco yarane mise following rahawka the match ciyaarta special difficult 94 for this match sailing for a yakaran wali beerane watching I spent the afternoon galabti wali bagli watching fierce loco the match ciyaarta tumang sheep is maraakibta ama maraakibta continuously see is the rook ama continually ama see goes goes yeah تيران كروس ان جود باين ذا سي بد سبيشال ديفيكولتيز فور ذا سمات 98 سي سغالن سي سي كاركتر الكاري ولي بلا تا شي بس مراكبت كونتينيوسلي سي استب روك ايه يا كروس ان جود باين ذا سي بد اما ماي ذا لامبرتميكو ديد يو اد تيك اد تاي ذات بوك بوغس اد تاي فروم ذا شيلف اسكفالودا كا اد تاي اما بستودا أفكر سومالي كمايك ولي بنا كذا يبست إسكافالو ولي بوها أفتليانيو لكن بست يلا ره Did you take that book from the shelf? Book say بست ذاك قاعدة تي remarked يا أوس هذا لي يا مسا نتويست مسا أوس أوجاي أما أوجاي أوجادي أما أوجاي سي suddenly سيد دك دك remarked على لنا Special difficult for this math 104 بقولي أفرع كاركتر الكاري لمبر تومي لما the bank bangiga has been stolen wal hadiya mise robbed mise wal dhaci special difficult 102 alif a for this matka bogol tumi lama a ka arag lamaada be era korna the bank bangiga has been stolen wal hadi ama robbed mise wal dhaci lamaada be dhig korta b rewrite a right qor la kari sentences jumlada qor using adigoo isticmaala so such or bonito such a with waliban isticmaal an qoral kari jumladooga si aad u isticmaalo the following words erayo wax dareer terrible
The bottom beautiful, so the bottom nice file day, gay, tired, no gun, special difficulties 92 for this metka, sagalangi laman karakti. See, join hariri al carry these sentences, jumla dogun hariri using adago istimalas no sooner. No sooner. Dash dash then, special difficulty 98A for this metka, sagalangi siyad e an karakti. Go. He had come usukoi home usidiakoi they rang iyo waliba weriyana gambalalka him usi waliba hanku weriyana up from the office hafisk mailan waliba lana no sooner he had come home usidiba makoyna illa makoye hobo koyna they rang him up from the office hafisk hanku weri lama the plane the yurad had taken off kati it returned to the airport hadana garoonka ka nagati wali balana the plane the your no sooner the plane had taken off the yurad ma ba makana isla marke sida an ka tibo it returned to the airport the yurad degenka ka nagati d supply gilgiliya la kari the correct form qaabka saxda ah of make or do gilgili in the following sentences jumladu hadareeran special difficulties 102 for this math ka boqol lama ko he has us ma irana do ya isticmaalana mis make good progress hormar fiyan wali balana hormar fayl he has made ilan us wali basubiyay good progress hormar fayla supi lambar lama you are the never madonna dash dash a job properly shaka si fayla mele say wali ba giliyane do you never do other madonna min subias min gobadas a job shaka properly si maani fayla min gobadas lambar sid why sababte can't you other do yerane mis make yerane why can't you make up other may inka shagaysi waysanta your mind maskanta may indhagaad ii waysanta lambar afar walaa tareer koonfur galbeed haysadu war mayu maskantin indhagaad ii waysantin I and have to go out now and intee aan hata baho I and must waliba ii waajibe dash dash something shopping maylan meelas I have to go out now had an intee hata binaanka baho I must do some shopping until an walaagu haadeegadu welung maylana dash dash me a favor I will you mega isticmaalane make me in subi a favor asahan in subi will you in subi asahan make dadka barshay isticmaalayaan dadka barshayna do ya isticmaalayaan do me a favor asahan in subi will you in subi asahan don't make and so bidoy yelena such a noise macnihi layla saasan badan eh and so bidoy todoba you have just adhata dash dash a mistake galad you have just adhata made so bidi a mistake galad hata so bidi number 8 he always usu markasta dash dash may giliyana make you do he always usu markasta dash wali ba so biyay his best karanki shay tabartis wali ata so biyay e but dikal but wali ba ka aragta special difficult 76 for this metka tabatin illi call wali ba ka aragta special difficult 90 for this metka sagalan look wali ba ka aragta special difficult 96 for this metka sagalan illi big wali ba ka aragta special difficult 106 for this metka bogol illi catch wali ba ka aragta special difficult 110 for this metka bogol tumun politumo bay wali ba ka aragta special difficult 112 for this math ka politumo illama b complete the master al carry these sentences jumladogun ad dhamaystir by adding al ka daras any of the following words ku kasta oo kamid ah erayo hadareer up with ya ka daras ama up ya ka daras ama off ya ka daras ama out ya ka daras ama away walibalako shaqadan adi iska le laakiin anaka caawi korolay ko have they your boot dash dash that forest fire dabkaasay oo duurka ka hay damiyeena out ya giliyaan
have they put out your demiana that forest fire dabkas macni bananka ama durka khahi lambar lama haven't you learnt adamai ma barane how to look sadalim baradaw a word erailinka baradaw in the dictionary qamuska maylan up with haven't you learnt my adama barane how to look up dadku birshayna up iyo galiyaan dadku birshayna up with lamadaba kim bandike haven't you learned adamai ma barane how to look up with the link video a word array ama link parado in the dictionary qamusk number 7 I and tried waliba iska dayay to call her intii aan iyan weer dash dash but lacking her telephone she was out of the order goobta adiga kama qanaay I tried and waliba iska dayay to call her up with ama to call her up lamada wal erkor ana wali bas kade intii ana haweer bad laakin her telephone she was out of the order magnai big dash dash all those toys big out wal glikor binanka shen ama bit big up haqobay all those toys alabi alabi this and put them wali balana big up haqobay all those toys alabi alabi tasay habi and put them out binanka na dik if you can't hadi ada fine in helicorn room gol hadi ada helicorn at the hotel ka hadi ada golanka helicorn I can put you my glian I can put you wali balana hadi ada gol hotel kan ka helicorn I can put you up for ani golkin hagaajiye look fiiri dash dash that bus bus kas neel wali bandow yaa hit you intii aad ka dardara ama ka berber wali ba galiyane out look up out iska jaro markaas iska fiiri iska ilaali that bus bus kas iska jar ama kuriyerigaas iska jar neel wali bandow yaa hit you intii aad ka berber ama ka dardara todobo I'll pay and be done back I'll pay away be done back no wal erkor ama away no wal erkor besada be done ama besada reedan be done I borrowed as soon as I can besada ana ma sad isla markii ana hela biye I can't put those children any longer. I can't put up with it. Ana min dul qaadada kor. Min sabar kor. Those children aruurtasay any longer. Wal antaas ka badan. Sagaal. He has been so far ahead of you. Adi muddo badan. Adi haki fall high. You'll never catch up with him. You'll never catch up with him. Ada meel us gaadi jidki us haluli us macni mari ama boodi maan haatay mahal ulidu korta ooti us boodi waan haatay mahal ulidu korta min dhawidi camal phrases with at phrasiyada ama kooxo ereyo at wadaday special difficult 108 for dismedka boqol isiyada ka aragtay use isticmaala la kari each of ku kasto oo kamid ee the following phrases phrasiyada haddareer in sentences jumlado at one is maddo at a loss qasaara at last anka dambayn at present waqti alxaadirkun at home id tusaalahan hoo bada jumlad galiida at one is he comes here usu inta waliba kooyay at one is ayar sanadkii maddoo kooyay haata markii aad lata qalangii warqada qaadaas ebook macnihi waliba la faday erey kasta at one is haatay ama at a loss haatay ama at last haatay at present haatay at home intii aada jumlad toose aan dhisto aada jaabka ka geliida did you want to tell me something dentists always ask questions when it's impossible for you to answer my dentist had just pulled out one of my teeth and had told me to rest for a while I tried to say something but my mouth was full of cotton wool He knew I collected berries eggs and asked me whether my collection was growing. He then asked me how my brother was and whether I liked my new job in London.
In answer to these questions, I either nodded or made strange noises. Meanwhile, my tongue was busy searching out the hole where the tooth had been. I suddenly felt very worried, but could not say anything. When the dentist at last removed the cotton wool from my mouth, I was able to tell him that he had pulled out the wrong tooth. Anrabta adiga ay ku riita dhintahow 10:48 oo ah dhamaadkii unitki lamaad buuga Practice and Progress New Concept English Book kaasoo ciwaanshay u sahay 10-kan Did you want to tell me something? Meelung iyo ninka dhanya Anrabta adiga ay ku riita dhintahow meel walba isin dunida shanta gaaradid ku roogtan meel walba isin roogtan buugun waliba ka fasirinya afka soomaaliga lamaad is lahjadood u weyn maayee maxaa lamaad lahjadood tii adakeen fududna iyo si beeslaan eshan tagarada adigo roogta inka barada korta hooda tareen saaranta hooda dayurad saaranta hooda baaskiil wadat hooda mooto ama dugduglay wadat hooda baabuur wadat hooda kareeta ama gaari dameer wadat iyo hooda feris wadat ama baqal saaranta iyo gurbood meel kasta ada roogta shanta gaaradood balad iyo baadiye adduunyada maadaama geega hor u martay kombyuutarro jaran oo wala ka shabada koro codadka la kaydsada koro ama cajalla ka duubada koro ama xataa memory inta la ka shabada mobeelkaada dhagaaga galada korta weliba waxaa 10,000 qaaday maalinkana dayuurada adagoo saaran ama adagoo baadiyada roogkii la jaro qaasatan dadka macnihii xataa ganacsatada ama dad waliba jare kuxishoodayaan luuqadii fadaayeen intiyooda baradan laakiin intiyo fasala fadhadeen kuxishoodayaan dadkii xataa aan fahmay waa dukaan joos iyago roogan ama cidiyo iyago roogan qulshay isugu haskiri tartiib iyo 10-kii in barada koro waa lankasta danayo intii luuqada ingiriiska ka faa'iideysato booking practice and progress booking oo dhameystiran meel walba iyo kala korta shanta gaaradood hoodan baahantana codshay waliba ni kala riri korta maayo maxaa meeleedan baahanta antiyuna kiin tilmaangna ee waanki adres jay usay adaminkris@hotmail.com sida aadad iyo ta unit customer-kii usu dhamaada buugun ardadu waliba laka qaaday imtixaan haddaba anago eh aadan inkris macnihi miska tilmaamo intiyana maalin ahaa waliba iska tilmaamay arday kabiire ama kitaab kabiire intiyana ahaa waliba siin sheegay oo baan ishor rooga fani 10-kan markii uu dhamaado ama unitka imtixaanka siinka qaada fadhi laakiin maadaama lankasta uu sahas macnaha abaabuli waana unuun aan ka tala galnay abaabulkan intii isum ku faa'iideysatan dadkan aan faa'iideyna isiina ka tala galeen iyadoo lagna siin qasabna intiisan luuqadanka ka faa'iideysatan waliba siin lana maalinka kiinka dhow ama siinka dhow maalinka intii aadan seeta anigu si iska mid leh anaa bal usuu baba oo sareeya la ka yaabe intii imtixaan ku dalbat intii uu koox ka qaada unitka markii uu dhamaado ama booga taaso macnaheeda ee tah intii aad is imtixaanta sharafna aad sida macallinka kiga casharadu mar walba li baad diyaariyay baad macallimiinta nabadi wal barashada jeel waliba siin gudbiyay ustaad aadam inkris oo sheesan dhegaysan xataa ustaadka reeb aadan inkris dheh ama aadan swiss iyo mar walba casharaha siin gudbiye arday bilay aadan kiiska qalad badanyaa hoob isan qalad ka aragtan dhanka gudbintin luuqadda mayka ama xataa maxaaga ama xataa ingiriisiga erayga meel usan hayna ama jumladda naxwoga meel yaan hayna oo buuna gobad siini hani kala hariiri kortan emailka unu siin sheegni waana nasaxa kortan walibana diyaarinana sagir i kabiir me da walba isin jartan intii una qaladka kan markii isin natustan fagaariyasha caalamka ka si dhaafna ama ka dayna qaladkan una erna qaladkaas ay galni ki isin neesatan ma eraanu lanko no yara sida dadka birshay wala soomaalida iyo ka burburtay adagoo macnihi oo yaraan wala in sheega korte lanko hob lama sin lay ku wiya hatta ka eraw malan baahan may wali intii lis dhigin sidoo fayle intii un is dhegansan mar walba un is dhegansan waliba deeri korne horumar in nabad
mar walba una inis faa'iideyna si hagarlaan ah waliba deeri korne horumar dhanka walbarashada iyo maskanta ah mar walba una asxan una iniska soo binna shayga walbarashada ah waliba ma anta laabo korne horumarka xaasidnima laanta sagaawanimada si kastaba haatoy casharkii 38-aad unitka lamaad meelin iyo ka dhanya unitka lamaad markii la gudbo imtixaanka la gudbo sida caadada arday naftay waliba andar daarmay rabo ku cabsiinta may weli dhamaanteen waliba ku wada jarnay safka dheer oo geerida walibana rabo ku cabsiinta macnii naftay in naftin andar daarmay saheed intii lankastu sabad sadamay weli safarka eedan dheeriga kalkalaag la kor doonana ku eedan ka kango arday casharadun waliba aaladda internetyada farsamada gacan weyn ku jeysideeyay warbaahinta linka soo shanta Soomaaliya iyo warbaahinta koonfurta galbeed Soomaaliya guud ahaantii asharku asharjay naftool inis dibi leema unitka lam saddexaad koor hoob uu nolosha lagaad arday balanteen waliba taa Jannatul Firdaws Firdaws arday Firdaws bismillaahi wa kafaa salaamu allahi calaykum ardada qiimo iyo gaayo leh meel walba isin roogtan geekina ka dhawaada casharkii 48-aad kaasoo ciwaanshay u seeyay did you want to tell me something dentists always ask questions when it's impossible for you to answer My dentist has just pulled out one of my teeth and had told me to rest for a while. I tried to say something, but my mouth was full of cotton wool. He knew I collected birdie's eggs and asked me whether my collection was growing. He then asked me how my brother was. And whether I liked my new job in London. In answer to these questions, I either nodded or made strange noises. Meanwhile, my tongue was busy searching out the hole where the tooth had been. I suddenly felt very worried, but could not say anything. When the dentist at last removed the cotton wool from my mouth, I was able to tell him that he had pulled out the wrong tooth. Did you want, Adamai Fadasai, to tell me inti an insheqtu something? Inti wal an insheqtu Fadasai. raabtahadiiga iyo kuritaa dhinta aw asharkun waliba ka dhisanya special difficulties ku waliyaabaha linka sow ama waliyaabaha qaaskee adag oh una hadhaafni waayo casharkan 48-aad waliba tilmaamu haya unitkii lamaad inta dhammaad iyo saas dartiina casharadii lahaa mari oo dhankii structurada special difficulties iyo yadib ninka naga ama naqtiin ola linka sow Dentistu waliba la eray ha kano ilko biya waana geliyow ayaa la eray dentistis ilka biya geliyaga always dentistis dhaqaatiirta ilko ama taktare ilko saasbe record dentistis ilka biyo giliyalka always markasta ask way warsadayana questions su'aalooyinka warsadayan ama warsadaya su'aalo when waliba su'aalo warsadayana maddi it is at impossible to aqla gal e nhayna maddi
for ng et you are the king et to answer intii aad ka jawaabto. Jumladaasay faham iyo fudud yahay, laakiin is saar shay wal yar ko ya lanka Soomaaliga galad kaga gala karo. Ereygu impossible macnaashay wali baha diidmu macquul an haynu. Possible nu wali baha macquul eh. Saas dartii Soomaalida birsho wali beeraayana taasiyow impossible ma eh oo diidma eh oo Soomaali diidma eh I impossible oo iyana diidmadii wadat oo macquul ma eh iyo isku qobadaa lamaada say markii la isku qobada hadal han galadu laakiin waliba habahay hadalkii galadka ayaa ku dhahabay macquulu iyo waliba la jeedana taas macquul ma eh laakiin waliba iska dhawahayana lama diidmo oo in isku qobado karno balkan waa baad ateru taas warniyo taas impossible ma eh lilia waa baad ateru galadu bila ada ka erafartay walba er taas possible ma eh markaas waliba nagadaase taas macquul ma eh unbolayto waliba raasi ha warniyow taas impossible oo macnaasha nagadaas warniyow taas macquul ma eh hask duub markan dentistis ilka biyigeliyaalka dhaqaatiirta ilka biyigeliyaalka always markasta ask waliba warsadaayana question is su'aalooyinka warsadaayana su'aalo ay warsadaayana ilaan adiga ki dhimohayd su'aal adiga ku warsadaayana waliba su'aalo ku warsadaayana when maddi it is impossible for you ada macquulkeenka hayno markan to answer intii aad ka jawaabto my dentist dhaqtarka ilko had just hata bullet out ob am hata b one of ko kumit eo yep hata b my teeth ilkoogay ko kumid eh ya hata bi barkan teeth eregun may eslinka dar waaye isugu eslinka darna na jamacse ka nagadi su'aal dadka birshay isweydii koran ama ardayda birshay teeth waliba kumid eya ama waliba kamid eya irregular plural wala linka saw afka ingiriiska oo eh jamaca qaab laawaga eh teeth markii usii saasay jamackii singular shay ama keli shay waliba waa tooth t double o t h waliba lamid ah erayo waliba jare gaabanol irregular plural leeraw waliba kamid ah man oo kare man waliba waa hartu ama langu jamac marka la ka dhigaw man is mal era mean ya leere woman ya kumid hae markan ereya nooca seejar laakiin mad waliba araga korte jamacaas man oo mean la ka dhiki s la ka daraw laakiin s shaleediye an fiirido esta may wadata dheh salaahata teeth waliba aha ilku teeth saase jamac keeta laakiin waliba araga korte teeth oo s wadata laakiin esta shaleedii ma wadato s apostrof wadato naxwo linka saw ama grammar linka saw genitive case ama apostrof case iyo lere si kastaba haato hadda meelun teeth ka dara korna s laakiin maduun esta ka daraana miin ka daraana anti jamac una ku sii weelna laakiin lahaanshu markaas lahaanshi ko eh waliba ero korna teethis brush apostrof iyo s ka daraana hamzo kor ku wadad iyo s iswata macni buraash ilko buraash buraash yo ama rumusho oo kala ama cadayso saasalata abastarafka naftis
jamac iyo kaliya shalay abastrafkoobe est reeda ku maro shiluu lahaanshagaas hoobe est ilinka fuulana jamac u markan meele ka dhaafnin my dentist dentistagay are just hata bullet out hata ob one of koku waliba ob ay koku mid ee my teeth ilkoogay ilkada ob u markaas and had told me walibana in shaagay to rest for until an nebsada a while goobto walaago until an nebsada in shaagay taas wal caade oo qofka bil aadam kooba jirshay biril ka taabada intii wareero la kiyaaba inkii raagna xanuunga dareemay markan intiisu neebsadu walaago goobta macnihii usu rooga markaas ay ana taraayad waliba iska daya eri lankii qoraaga oo ilkolka bi ilektilka bi waliba leeah ay ana taraayad waliba iska dayay to say intii ana erra something wal intii ana wala sheego iska day but laakiinse ama laakiin my mouth afkay was full of weiba kabuuhay cotton wool suufa kabuuhi cotton wool waliba leenkasay suufka hi dhakhtarka nuu ogaay nuu hadda makii sharaxo may weli nuu waliba kakoytay now iyo kakoytay irregular verb hi nuu usu waliba ogaayay dhakhtarka ay intii aan collected aruursada jaray badis eggs shimbir ukumosha intii aan aruursada jaray ya ogaay been loo waliba leeray langmogon iyo langmootan iyo marqaata kuwaalada hataa abastarafki waa kuba badis aragu hayd jamac u markaas bed haddii uuna erna shimbir shimbirku iyo nagade shimbir shalu badisna waxa weey waliba ahaa shimbir jamac u abastarafkan est markii koyti ka bacdishay ilaynku kori taas macnaasha waliba ay tahay shimbirtun walaasho jamac u lahaanshasho hinuu waliba usu ogaayay I collected intii aan aruursada jaray badis eggs uku shimbireed intii aan aruursada jaray yaa ogaayay an asked me walibana an i warsaday hatana whether haddii my collection aruuriskay oo walaagii aan aruursaday ukumoogi haayeen was growing iyo badadaayeen anti aduudkay badadaay collection hataa aduuda ba erakoran ereygu markuu weather waliba haddii hatuu waliba lamid ataa if laakiin haddii aad aragto cimilada waliba liin qoray ama jawiga w e a t h e r ka bedelanta taas he knew waliba ogaayay I collected intii aan aruursada jaray badis eggs ukumo shimbirta an asked me walibana i warsaday weather haddii my collection aduudkay was growing badadaay he then ka bacdisha asked me waliba an i warsaday how my brother was how sidii my brother walaalkay was sidii walaalkay haay sidii walaalkay haaya i warsaday waliban i warsaday an weather haddii I liked an jeelay my new job shaqaday u suban in london caasimada london ingiriiska intaasa istaba dhigay dhakhtarkii dhakhaatiirta sida caadada ee ta waliba ahaa ama dadka kaalkaalisahaada ama xataa qofka ka duraw markiiaad meelo dhakhaatiirta caalamiga seeta intii iyo hooliyo wadaan waliba iska dayaayaan intii aad kaila sheekaysadan hooba hadda qaliinka qaliin culusan hayn oo lakiin suuxiyaan dabcan mar laga suuxiya u jarta u jirka qayb kumid intii la suuxiya cadina jeedasa lako laka maamulada waqtigaas iyada ah laka yaaba intii lakiila sheekaysa si waqtiga lakiin dhaafi dentistis
dentist yalka always markasta ask questions su'aalooyinka warsadaayan when it is impossible for you markii aad macquulkiin ka hayna to answer intii aad ka jawaabta. My dentist ilka biyaagay ama dentistaagay had just pulled out hatta ubi one of kokumid my teeth ilkoogay kokumid ama tokumid yah to ubi and had told me walibana in shagay to rest for a while until go up to an napsada. I tried an waliba iska dayay to say something until an wala shaga but lakin my mouth of kay was full of cotton wool sufa kabuhi. He knew waliba dhaktarka ogaayay. I collected intii aan aruursaday jiray Badis Agis Occlusion Bread intii aan aruursaday jiray ogaay and asked me walibana I warsaday whether my collection haddii anna aduudkay was growing aduudkasay in baaragaaye badadaay. He then ku bacdisha asked me walibana I warsaday how my brother was sidii walaalkay haayay yaa I warsaday and whether walibana I warsaday haddii I liked an jailay my new job shaqaday usub in London caasimadda Ingiriiska ah. In answer ka jawaabitaanki to these questions su'aalagun ka jawaabowsho I an either waylay nodded waliba linkasay I an either nodded madaga lay jiljili lay either waliba nagadaase lay iyo nagadaas madaga lay markii aad dalata usse lay maddo lay in sheen hato markan nodded waliba aha madaga jiljilo nagadaas ama mada ruxow markii aad maddo haatay dareenka maqanyi telefishinka aad afiriyaas ulankii la hadalow oraagi diidmada ka muujiyaas hataw ama xataa ogolaanshahaa aada lata oo kale madaga ruxaas laakiin qaablin diidmadana qaablin ruxawa leeyi madaga ogolaanshahana qaablin ruxawa leeyi ol qofka kalena usuu ka fahmi karo markan iska badada koro qofka markiisu madaga ruxaw oo jawaabta madaga ka biyaw I an either walilay noided madu jiljil lay suubi macnii madaga lay ruxi ana madaga lay ruxi jawaabti la oofadaaye or ama waliba made suubiyay madaga lay jiljili umboonayto waliba suubiyay strange noises ha shangar layaab lay suubi ilaan qofkii mahada la karo strange waliba layaab leh noises waxa weeye shangar oo jamac ah markan shangar layaab leh lay suubiyo dubini I an either nodded madaga lay ruxi or umboonayto jawaabti made strange noises shangar layaab leh suubi. Meanwhile waqtigaas my tongue arabkay was busy waliba ka mashquulsanaayay my tongue arabkay was busy waliba ka mashquulsanaayay searching weydiyowka iyo ka mashquulsanaayay out weydiyowku isweydiyaayay the whole godka where godkaasayow ama me godkaasayow oo the tooth ilkati had been iyo ka jartay ama iligii isu ka jaray macnihi lankan ma jawaabo korna su'aalugii dhakhtarka isu warsaday jawaabtiyu intii isu jawaabo fadi madaga ruxi may weeli isu walibaba ka mashquulsanaayay weydiyowka godkii ilkata labi iyo ka jartay I and suddenly madiib felt waliba dareemay very eight worried ko eed in welweliya nagadiib eeda in welweli walyaable kurboodi meela mike iskeero I suddenly anu ana madiib felt
very worried. Ma dibi eda an korbodi, waliable korbodi. But lakin could not say anything walba ma era korna. But lakin could not ma awoodi korna. Say inti an era anything walba. Walba ma sheega korna. When Madi, the dentist, Madi dentistaga at last Madi in kadambuiti removed use B, the cotton wool, soof kamadi use from kabi ama kubi. Ha, hoada fadas, loo gadda waliba istiimala se konfur galbed, bur ibai istiimal kabi de, ama ba iharagan ibakol istiimal waliba raasa ha, kubi. When Madi, the dentist, dentistaga at last marked in Kadambaiti, removed to Usu B the cotton wool, Sofki B from Kabi, Amakubi, my mouth, Afkai Madi Usu Kabi, I was unable to Waliba and Ewu the Korei tell until and shag him. Us dhaqtarka dentistaga intii aan aan sheego awoodi kori ma awoodi kori intii aan aan sheego that intii he had pulled out us B the wrong tooth ilkati qaldanayti intii us B ya awoodi kori ama aan sheego kori markii us suufka oo B sida caadada ah tan lanka ilkati hoobilka B suuf يا لينجلي صوتن لينك جليون مايت ولي بوها انت ديق يدعانك وراغو هكذا سيكستو بحاتو شاكل لياب لي ميلون كديدي ولي بانان ملاي عشاركا انتي سن فاهم كورتان ميلون ما صبرك موغد ما صبرك سي او لانكو كرسيك فردي لانكو نخترها انك مانقاس جي اي اما كشي كشويتي لري نو من قصش اي قلب شي معنيه هاي سادة ولي بانا قرن ميلون I suddenly felt very worried انا ما ديبا ايدا ولي ابلا كوربودي او معنيه معناه شي اتا عشرك الولاديس ميل معنيه اللي ندن لي سو ما لدن ولي بابا اراسي خير والمكو ديبا شر انتوك هاي او معناه شي اسي ofku warfayl dibmuk qabow laakiin hoba dareen la sheega opsade waliba la sheegay intii aan macnihi koonfur galbeed taariikhdii akhriyay waliba la sheegay ta kora macnihi xayawaanada jidmaraay markaas xayawaanadki markii uu jidmaraay xayawaan walba waliba la sheegay intii ol hadareer kasta si faylan waraysay لكن مرك إن كدم بيتي مرودي جد كحمري مرودي قولي بلاري أو مرود ولا حكي دريرة أنا مرود أنا ران لانغوين غير مرود ما ما يودي بعول هيك إن جود بي حتى أنا ولي أريكو مرك يس مرودي دتكي ورك إن شاي هن نجدي على درين ولا أروى قالي ولي بره هم ألكن تها جرة هن ألكن تها روج مرود هذا قال ما يو ما يو ما يودي بمل هاي نلعبين هان وفعلا كوبس ده وبشر قال يران ملأه هير مركز أولي بلري شلنا هكي درت مركن خير والمكور دوا شلنا تورها توك هاي did you want other فداسي to tell me انتي انا انشاك to something ولا انتي انا انشاك to فداسي dentists dentistial ka always markasta ask questions su'aalooyin ka warsadaayan when waliba su'aalooyin ka warsadaayana it is impossible for you markii aad macquul bakiin ka hayna to answer intii aad ka jawaabta my dentistaga had just pulled out that ob one of my teeth koo kumid ee ilkoogay ob and had told me waliba an in shagay to rest for a while intii walaagu an nepsada I tried an waliba iskadeyay to say something intii aan wala erra but lakin my mouth afkay was full of cotton wool sufa kabuhi
He knows waliba ogaaye I collected birdies eggs intian erursada jare ukumo shimbirta and asked me waliba na warsaday whether my collection haddi aduudkay was growing badaday. He then kabacdisha asked me waliba warsaday how my brother was sidi walaalkay hay. Waliba I warsaday whether haddi I liked an jailadi my new job shaqeday usubung in London shugulkay usubay ingriska. In answer to these questions, su'aalagunka jawaabitaanshu madii li inka baahanaya either noided an madaga lay ruxi ama madaga lay jiljiri or made strange noises mbonay tow dawaaq layaab lewa subi. Meanwhile, goobta say, my tongue afkay was busy waliba ka mashgulsanay searching out weydiyowka the whole gudka where gudkaasayo oo the tooth ilkata had been iyo ka jartay. I suddenly felt very worried and madiibe eeda an warwali but laakiin could not say anything walba ma erakorna. When madii the dentistaha at last madii inka dambuyti removed the cotton wool from my mouth afkay usukubi I was able to tell him an waliba an sheega koray that he had bullied out into his OB the wrong teeth ilkate galdanayt inti us oo bii iyo an sheega kori. Hadda warbo waraha kii kala dhiyay haddii shimbir buliska waraysad waxaay geeka unuun waliba bah macnihii suuganta maayka casharkun ha ka qaadaane shimbir oo iyana su'aal weydiyaas shimbirtan su'aalo weydiyaasa suuganta hodanka ah ee afka soomaaliga maayka dalka koonfur galbeed Soomaaliya goybaba iskuule Abwaan Cali Shaacir lan leero Abwaan Cali Shaacir way balleeyaa irko oo qubaday gadiidoleega meel dhong gaabilay biyo qulqulahayan rakaaga googay gerid in isku weeraa godon goofe I gaydaro jimaay gasaaga hoostiis gashanyanyanki isqobsadi geedo quudka leh I guruntiyo nuglaati qalbigii dayooba nahari isku qaadaa quloteen inguraana daadirkay ku weelaa wartiig ay dargaloola geerlanka roogto ana oo ku qoboysidi madunk umow be'ee gullayto habuubaso qarqartay ha fuulay goolko ana layaabiya oo gobay itari cajiib waa su'aal shimbir warsadaasu dhakhtarkii ilko biyaayaxta wayba warsaday ingiriiska hay lanki ilkataka biyaaye waba warsaday he shimbirtis geekana Abwaan Cali Shaacir abwaanka uu weyn ka mid ee koonfur galbeed wayba leeyahay shimbir iyo su'aal warsadaas irko oo qubaday gadiidaleega meel dhan qaabilay biyo qulqulaayan rakaaga googay girid in isku weeraa godon goofe I gaydaro jimaay gasaaga hoostiis gashanyanyanki isqobsadi geedo quudka leh I guruntiyo nuglaati qalbigii dayooba nahari isku qaadaa quloteen inguraana gaadirkay ku weelaa wartiig ay dargaloolo oo geerlanka roogto ana oo ku qoboysidi madunk umow be'e hm gullayto habuubaso qarqartay ha fuulay qolko ana liyaabiya oo qobay itari Abwaan Cali Shaacir leeri gullayti maytari Abwaanka waliba tarahen lan yahow qariibka ah uundhagan I jaftan hanguuri naftiis istaagi mayhay istiga mayhay gullayti mii erne yalay Abwaanka Abwaanka way baleya gullayti madii inkoyti Abwaanka way baleya lan yow qareebka ah guundhagan ijaaftan hanguuri naftiis
gastiga may hay guuleyti mi erne abwaanku suun wali balaya anina guuleyti way eray may eri wali ba eray heen dis sooday wala qoray gowlaamay intii ku guursadaaw gaban qaabaday qurac joomii dirin waago wi geedo berkaas qof moog ma leh gabuub i kuleel gareer i mayaan garnaba garna jeeya gumunay goor dheera wala qaybsadee galbi jeel galiina qiyaas ma leh wali la qaryaaw usuma qoofala qofkii usafadowna qaalaha ufuul doonto fuulo ku qaadalay fade ajiib guuleytiya su'aal warsati abwaanka usuunanka jawaabay bal fiiri suugantisay hodanka ah abwaan tarish ee abwaan cali shaacir waliba leeyaha qisoodey wala qorey gowlaamey intii ku guursadaa gabangaabadey urac joomey gerin waagowi geedo berkaas qof moog ma leh gabuub i kuleel gareeri mayan garnaba gar nijeeya goor dheer walaga ibsadee qalbi jeel galiin qiyaas ma leh wali la garyaaw usma goofalaa qofkii usafadaawna gaalaa uful doonto fuulo ku gaadalay fadee ku gaadalay fadee bal suugantii geekuna casharkan dhactalka hay meelun nin roogtoy ardayay comprehension and prices waliba linka say fahan i gaabnaansho jay ansarka jawaaba la keeri this question is su'aalagunka jawaab in not more than walanka badanayna 75 words todobaatun ishan eray walanka ka badanayna kaga jawaaba la keeri su'aalagun lambar kow had the dentist dentistaga in the history sheekadii b intii usa sheekadii wadi bullet out ku kubiyay one of the writer's teeth ilka to ka mid ee ilka tag qoraaga ilko qoraaga ilka to ka mid ee sheekadii intii usa wadiba biyay or not mise maya what had he told him to do ma in sheegay intii usa suubi aan iyo lafada intii lan iskiir waliba leeyaa the dentist dentistaga had bullet out b in the history sheekadii yakaka b one of ko kumid ee ama to kumid ee the writer's teeth ilko qoraaga ana told him walibana aan sheegay to rest for a while intii walaaga usa neebsada lambar lama did he ask usu warsaday several questions su'aalo badanga warsaday or not mise ma warsana could the writer lanka qoraaga ah answer ka jawaabi koray dem iyo in jawaabi koray or not mise maya su'aalagaas ka jawaabi koray but iyo lafadeyntii la iskeer waliba lata he asked waliba warsaday several questions su'aalo badanga warsaday but lacking he could not but lacking the writer a record ama he a record but lacking the writer lanka qoraaga ee could not answer them su'aalagaas ma ka jawaabo korno lambar 3 what was his mouth full of afshay make buhi his mouth was full of afshay way baka buhay cotton wool suuf 4 did he suddenly isla markiiba discover ogaaday something wrong anti wal qal dinina ogaaday or not misamaya could he say anything or not wala era koray but iyo lafade anti niskiri jawaabto wali balata he us suddenly isla markii ba discovered ogaadi something wrong anti wal qal dinina ogaaday lanka il kolka biyaay but lakin he could not say anything walba ma era korno lambar shan what did the dentist eventually may anka dambeyski dentistaga remove from his mouth afshay ku bi ama afshay ka bi what did the writer tell him qoraaga ma in sheegi waliba lana the dentist dentistaga eventually maddi anka dambeyti
removed wali bibiyay cotton wool sufabi from the cotton wool sufki yakbi his mouth afjay and told wali bana shagay the writer qoraga that he had bullet out ama ba that and told wali bana shagay that he had bullet out into CB the wrong tooth ilki qaldanay ama ilkati qaldanay composition wali ba urin ama alifada leere rewrite dib un qoral ka eri the following sentences jumladaha dareere using adagoo isticmaalasa the joining words ereyo walan iski raw in brackets oo goobo goobo ka jar lambar kow the dentist dentistaga ama ilki biigliyaga smiled walaagoo muusaday ama dhoole edaay walaagoo koodi ilkoo muusaday he showed me walibana itusay the tooth koodi walibana itusay heh ilkatiya itusi an iyo in iskiiraan jumlada the dentist dentistaga smiled muusaday and showed me walibana an itusay the tooth ilkati lambar lama he had bullet out us waliba biyay the right one ki saxna ayaw bi I had not realized it an ma gar waaqsada korna but iyo lafade intin in iskiira he had bullet out us waliba biyay the right one ki saxna ayaw bi but lakin I had not realized it an ma kasa korna lambar sida I had made an waliba suubiyay a mistake dalada suubi I had criticized an waliba dhaleecayay ama ambaarayay his work shageedis not only but as well iyo lafada intin in iskiira waliba lana I had not only made a mistake ana galad lay masuubine but criticized his work as well laakiin macnihi xataa shaqadis iyo ambaaray letter writing warqada sida lin qoraw arrange weydiiye la keri ama raadi the following heading ciwaanka hadareer weydi in the correct order qaabka saxda ah an weydi supply gilgiliya la keri full stops waliba gilgiliyaasi rooksiyaalka ama rooksi gilgili and commas i macnihi hakadiyo gilgili ama shalreebo gilgili walo linka saw banjuwationiska make suubiya la keri any other changes isbedelo kaleed suubi you consider ada tixgeliyaasi necessary walinku kumaarmaan England England araga hayna sea view hotel princess avenue 23 september 19 brighton my miskataro kismay e marki e gadi e bay bakol e shibeli hos jilib e adoo tariha aad tawyakan ka fudud ama arbac rukun e zoobi e waberi special difficults walyaabaha qaaska adag review red anka nagoy la keri special sd waliba laaka gaabiye special difficults iyo laaka gaabiye 74 to 112 dib anka nagoy exercises waliba waxaan layliyo choose dooro ya la kaari the correct words ereyo saxda ee dooray in the following sentences jumladu hadareeran waliba la kiyaabe intii afka mayka loo badi karo laakiin waliba iska dayay intii sharaxaad aan ka sheena karo boogan inkastoo markii in ka horeytii sharaxaad aan ka suubi duruus ajnabi ee may boogun ka horeytii laakiin dadaalan hooler wali qaladana ahna deersiya noo saxa dhanka luuqadda the new school iskoolka usub which kaaso ya iraane mise who kaaso has just been completed kaaso la dhammaystiri dhismashay is a fine building dhismo faylo which iyo who ka qaadaan
an oliba illa faile which intuna garden. Relative pronoun. The new school is called Usub, which Kaso has just been completed. Kaso Hatel the Maestri is a fine building. The Smafay Loop. Special difficulties 78 for the Smetka. So the button is seed yak arctel carry. Get the work of them. Lambar Lama. He us denied Oliba us inquiry. Ye rane. Mbonaito refused Mr. Waliba Didi that inni he had taken Usagada the Ituwalaga say Waliba character care special difficulty 80 for this metka see it another character A Waliba Gadane denied he us denied Waliba us inkiray my inkiray that inni he had taken Usagada the Ituwalagas Lambert said the waiter Cavalieri Waliba Aftalianiu A king of Somalia Mike Waliba Nagade Edegi Nagade Gadumno Waliba of Arab Yoban and Galdanai A king of Somalia Lakwali The writer Edegagu took Waliba Gade Ama Yerane Ama fetched Waliba me and in Shanai Hain Dibe took take Yakoite Gadashu fetch Eregasna had diba u tusaal haato lan ku heega fadhi warne oo galankaas ay in dib markii aad alaato diba walere the waiter cavalieri fetched me waliban hay in dibay a clean glass ganoona nadiif ama glass nadiif yahay in dibi ubiir la ka dhama special difficulty 80b for this metka siyatan biya ka aragti ala kaari lambar afar he is too ADA ama very ADA il in jirinya jiri waliba jirinya to do ususubiyaw any work wal shaga special difficulty ADC for this metka siyatan siya ka aragti waliba qaadadaane very Waliba lana he is very ill us eda injirinya to do jiru waliba jirinya us subiyaw any work wal shaqay maani jirinya lakin dagaaga kor walaago very waliba ha adil kaar he is very ill us eda injirinyu lakin jiridaasay waliba tilmaamase intii us walaago dagaaga kor لكن هدي لكير هيس تو إيل معناه شو اللي بقى سجيرني فرنا منو هي كرة شل درني أنا كسوايتة ويا كان باريزم أجكتيف يا فيري كويتي فيري إي تو إس دالين فيري كان باريزم أجكتيف نحاول إن كسو جرادبل أجكتيف سكيلو فيري اللي بقى مركب ميسان كلا سرارنا قداسة ماتش ماتش نو اللي بقى كسيب بدنا تو Waliba la tatsalahan I'm very ill and either injurin but I can do little job lakin shaqira qabada kor wal saasama qabada kor waliba la ta he is very much ill us edi edi injurin edi hayti very edu very much edi edu markan edi edi injurin that he can only stand jiridaas uu surmo korley wal kala maqabado karo markaas hadii aad taru he is too ill us eedi eeda injirinya sedu us eedi eeda injirinya so he cannot move a finger farna ma dhagaaji kor saasatay shang I had an a few Walago works shage wal hawa Mr. Jobs shage to do an asubi in town biladka this morning raptum special difficult waliba ka aragtay for this metka 84c sidetin afar c waliba lana I had an waliba lahay a few jobs shagoing iska yar yar lahay macni labo rafini lahay to do macni walago shage yar yah lahay geek
أنا كسوبي إن تاون بلدك this morning هرابتم لمبرلي إيه يا إراني مسو وان داي هالمالين I spoke to an volleyball هذلي وان كو أم أمان لان هو كاسا إراني هوم تاسا إراني هاد وان كغولي سيد the Nobel Prize أبال مرين تقالي جاي أم عالمي جاي أولي باق آذاني إداي ماين قادني إداي أولي باق قادني ميلي أنك استعمال فني a book one book ميلي أنك عرفني هال book I want one book هال book أفادي ميلي أذاك عرفتي أولي باق إركورني I want a book أنا book أفادي ماي ويلي إيه أولي باق تلوامسي أرتكال كاسي إريكي أس هوريال أنتي شلو أس إي هالليب إي مركن ميلي ترى هذا شيء نفض إيه هدي تال كمار ما كرت أما كمار ما كرت. A day ما لنتو I spoke to an volleyball هذا لي a man يلن لعل هذا لي أما هرت يلا هذا لي who كاسو had won كقولي سيدي the Nobel Prize أبال مرين تقالي جاي هو إيهم نولي شل إيهن كسان يعن ملايه هو ولي بوها فعل سو بيو هو من كان لك سو بيو ولي بها كعرق تيه لكاري special difficulties for a dismatic 78 سيئت تضاباتن إسيئت إلا 86 سيئتن إلي تضابا أباد شمبرا فلو بوبتي أما دولي past ولي با دولمات أما بوباو كمرتي إيه أرهانة مسا باسد مسا بوبتي أو قدبتي my window دريشدي special difficulties for arithmetic 88A سيئتين إسيئت إيه يا كاركتي ولي باق آذي أن إيه لأتا باست أنتو نقادن ماي ويلي فلو إيه بابا فلاي كو كويتي فعلو باست نو ولي باق كويتي باست مركا لما فعل باستي إيه يميلون نقداس غوبو ان اسكدرنا فلو اي باسد مركن ميلي لما فعل باستي اذا قادة فدي هل فعل اي adjective قادة سيفا اباد شمبرا فلو بوبتي باست وقتك اللي هدافي اما معني شمبرا بوبوك قدبتي my window دريشدي 8. We un spent walibagilinay the first day malinti inkohorati of our holidays. Fasaheda na malinti inkohorati walibagilinay in Geneva. Magala da Genevi gilinay. Geneva datka bershay walibanka saayana. Geneva orta aad Switzerland ya katala. Lakin datka bershay walibabadana ka alayana Geneva anti yaeta. Aasamada dalka Switzerland. Ma eh. Aasamada dalka Switzerland walibalaraya pen. جنيفا ولي بوها حرنتو قرمبا دا مدوبايو اما قروما مدوبي We spent on ولي بقليني the first day مالينتي انكوريتي of holidays فصحيادا in Geneva جنيفي قليني The next day راني مسا other day مالينتي كلا we spent ولي بقليني هدنا فصحيادا to Basel magalada Basel special difficulties for this mathematics 88b seating is seat b character marka aan waliba ila qurux badan intii na qaadanan ama ila surad badan next day the next day maalinti higti we went to Basel on a Basel and bunny sagal I spent an waliba galiyay the afternoon galabti watching fierce ku yaraane mise following rahawka the match ciyaarta special difficulties 94 A for a dismatic styling for a carang. Oliberana watching. I spent the afternoon galapti olibagli watching Firsadoka the match yarta. Tumon. Sheep is marakipt continuously si is the berrook eh. Ama continually ama si gos gose ya te erana cross and goodbyeang the sea but the special difficulties for a dismatic 98 C. سغالن سيت سي كاركتر الكاري ولي بلا تا شي بس مراكبت كونتينيوسلي سي استبر روك اي يا كروس ان جود باي ان ذا سي بات ذا اما ماي ذا لامبرتو ميكو
Did you take gadatay that book bugas gadatay from the shelf? Iska faalada ka gadatay ama bastooda afka Soomaaliga Mike Oliver nagaday basta iska faalo Oliver ha aftaliyaniyo laakin basta yalla Did you take that book from the shelf? Bugasay bastada ka gadatay remarked ya us ka hadali ya mise netist mise us ugay ama ugay ugaadi ama ugay si suddenly si degdeg remarked alana Special difficulty for this math 104 boqoliya faraa ka aragtay la kare Number 2 milam the bank bangiga has been stolen wal hadiya mise robbed mise wal dhacay Special difficulty 102 alif a for this math boqoltum ilam a ka arag lamaadba error korna the bank bangiga has been stolen wal hadi ama robbed mise wal dhacay lamaadba dhig kort B. Rewrite a right qora la kaari sentences jumlada qor using adagoo isticmaala si so such or imbonito such a with waliban isticmaal qora la kaari jumladooda si adoo isticmaala si the following words erayo wax dareer terrible the bottom beautiful surat badan nice fail a day gay tired noqon special difficulties 92 for this matka sagaalangi lama nah ka aragtay see